horyaal TV hagaa bulshada marka la soo hadal qaado ereyga nabada qof kastaba waxa dhagayso ku soo dhacaya qiimaha ay nabadu leedahay bulshada run ahaantina nabadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qaalisan ee nolosha aadanuhu haysto taas oo ka dhigan hadii aan nabad jirin nolol jiri mayso habeenkii xalay waxa magaalada burco lagu qabtay bandhig suganed lagaga hadlayo kaalinta ay nabadu ka qaadato horumarka bulshada waxana bandhigan ka qayb galay abwaanada ugu caansan gobolka Togdheer iyo badiba dhalinyarada gobolka abwaanadii kulankaasi ka qayb galay oo hadalkaas iga daba maray ayaa halkaasi ka tiriyay suugaarin ay ku cabirayaan qiimaha ay nabadu leedahay waxaanay bulshada u soo jeediyeen inay ku faraadeeyaan maadaama ay tahay harac lagu gamco iyo hooy lagu nasto dunbaa tahay la isku hawlo dacbaa tahay loo hub qaato dalbaa tahay loo hiloobo deegaan waxa tahay ugbaada man iyo ubaxan qalbiga door baa dhex keentay hankaa kuu soo dabcaya tugoodheel iyo qabow ah sidii dab la shiday arooriyo amaa tahay damal ka muuqda nugaal iyo dooxyadeeda daraandare dhaayahaygu ismoodsiis baan ku daalay dhismaha rabbi kuugu deeqay waxaan ku beejinaya ama ku shirabaya ama ku taakinayo ama ku dhereerinaya ayaa jira sidaas oo kale haddaba dareenka maansatuda maansadata ku jira xambaarsan yahay naftaadu waxaad u diiday walaalkaaha u dabxeeri hal mucaadkeeda ama dulucdeedu waxa weeye war waa sinaan iyo cadaalad aqbal oo sinaan iyo cadaalad bixi oo hadduu wixii addaadan doonaynin in dadka laga hooseysiiyo adiguna dadka ha iska hooseysiinin macnuhu waa intaas sinaan iyo cadaalad tudcu intaas ayuu ku sarayseen inay tahay nabad gogol darma lagu seexdo inay nabad waliba ay u tahay aadamaha dhan gaaliga islaamba ay nabad inay ku wada noolaadaan kaalintay nabadu ku leedahay ayuu ku masaalay humaagu adeegsaday gabayaagaas iyo abwaankan gabayaagan caawa humaagu adeegsaday midba nabadda hanaan buu hoga tusaaleeyey mid wuxuu ku tusaaleeyey waxa la yidhaahdo hooyo waa qaybta haddaad idinka waa garanaysaan marka laga hadlayo humaageynta shareerada loo yaqaano oo ah in shay shay kale laga dhigo waa maxay nabaddu nabadda waxa kugu filan barnaamijkan aad ka soo qayb gashay qofna kuma hamoodo inuu barnaamij ka qayb galo ama uu meel tago isagoo aan nabad qabin isagoo ka baqayn cabsi dibadda kaga timaada nabadda uma baahno oo keliya bini aadamku waa waxa keliya ee koonka ama makhluuqa ilaahay abuurtay oo dhammi ay ku walaalayihiin sidaan hore u arki jiray wuxuu ka duwan tahay hadday noqoto eray bixinta la bixinayo hadday noqoto dheereerintaas lagu dheereerinayo sugaantii ka horreysay abwaanka ama sugaanyahanadii ka horreeyey yacni abwaanku siday mawduucan uga hadleen iyo siday ay u tusaaleeyeen yaa hadday noqoto faallo guud oo ahsi fahamka inay soo dhaweysay tahay kolay mawduuceennu waxa yahay uu ka hadlaya waxa weeye in la gorfeeyo yani gorfeyntas waxa la gubaabada nabadda iyo gorfeynta suganta yacni waad arki kartaa marka abwaanku hal mawduuc keliya hal shay inuu iminka iyo waliba mawduucna uu sii dheeraan doono haddii laga ka dhigo inuu sidaa kala duwan uga hadlay iyadoo ay ku xidhan tahay markaa hadda duruufta iyo wacyiga markaa ku hareereysa cabdiraxmaan roble cabdillaahi cabdiraxmaan trike horyaal tv burco